إذا ما كترسن مامل كسومالي لان ايا اوصو روقان صداي ديغا ما كترسن قبل كسناق لانك بطلان وحا صعداء دقاقيا عيدان او لوغو هرتيغا يدو لانك مامل كسومالي لان او كسو قادة قيبا كمدا بطلان حدا بطليا قيب تبوليسك قبل كسناق اي بطلان عبدي فارح ورسميا ايا ورايسي اوسييي ورباهين تدالجر وحوفا فاهين كبحيي إذا مدان صو صعداء صونا قاري ديغا لغو مقعابو dud arale oo ka tirsan gobolka Sanaag ah ciidamadaasi deesida dad soo baxay waxaanu maqlaynay soo socdaan maanta kullay maala xudun yar ka soo baxan maala dhaxo maala ka dhaxo leh dud arale bay maanta kullay qadada hadda ka qadaynayaan adigu agaas na waa ku soo wajahan yihiin marka أنا أقول لك waagartay ee qaybaha aad sheegtay oo haatan ay ku sugan yihiin mayna ka tirsanay gobolka Sanaag ah gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Puntland uu ka tirsan yahay qaybaha ay ku soo wajahan yihiin waa qaybaha gobolka Sanaag kamid ah waagartay marka maxaa idinka qorsheysan maadaama aad ogtiin in Puntland lagu soo yahay gobolka anaga waxaanu qorsheysan It's just a half-time. فهد مدقن داهر ورباهين تدالجر مقالة بوصاصو.